بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود داش كوحران جنال قتل منو برودكشن سود وادا أدبان إذن جعلنا هاي مروبان وحان جعلنا إلى نديس تبينو برنامجي دا خيريكا هاي كباح جنال كان هل كان واحد كبرتين واحد كلا صعوتان فاستك ريوجينكا أدكار تسورة دا قرآن كريمكا آيادها دعوينكا يوح وياو بدن أو خيريا waxaan soo tabinaa suurado waxaan soo tabinaa aayado sanad markaana ka sheekeynayo sir iyo mucjiso farabadan waxaan rabaa maanta inaan warbixin idin ka siiyo laba daawade oo ka mid ah daawadayaasha General Tulmaan Production tijaabooyin ay sameeyeen iyo waxa ay kala kulmeen ayaan rabaa maanta inaan warbixin fiican idin ka siiyo suuradahan aan soo tabinay iyo aayadahan iyo ducooyinka nida kaartan hore baan kugu sheegnay in la soo tijaabiyey wax weyn aad kala kulmi doontaan haddii aad si yaqiin ah oo niyad wanaagsan aad u tijaabisaan oo muraadaadkiin aad ku helaysaan. Waxaan doonayaa inaan soo qaato daawade noo soo bishaareeyey, nala soo xiriiray, dhammaantiin intiina badan aad aragteen ayaan doonaynaa inaan ninkan idiin soo tabino. Duulaa yiraahdo daawadahan waxaa la yiraahdaa Cismaan Maxamed. Waxa uu yiri: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed Kaafi, jazaakallahu khayra. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, waxaan rabay inaan jawaab kaasoo siiyo jannaalkaaga. Waan kugu mahadcelinayaa kheyraadka aad noo soo dhigayso dhinaca suuradaha qur-aanka kariimka ah iyo ducooyinkaba. Aniga maasha allah waxaan tijaabiyey suuratu idaa waqaca 3 jeer inta aan la seexan ka hor subaxi. Meel aan waxba aan ka filaynin ayaa shaqo la igaga yeeray. Tan kale aayaddii ku jirtay suuratu alxaj nambarka 64aad alleh ayaa meel aan waxba ka filaynin lacag iga soo gelshay maasha allah. Haddana weli waan wadaa sheekh mar kale, jazaakallahu khayran fi dunya wal aakhira. Maasha allah, maasha allah. Anagu waxaan usoo tabino khayraadkaas waxa weeye in macaamiisheenna asxaabteenna kurbeysan muradaad kale horumarka jecel in kalaamka ilaahay ay ku baryaan ilaahay isla markaana ay meel fiican ku gaaraan. Intan waa ku bilow waxa xaqiiq ah qur-aanka ilaahay meel alaal meesha ka gasho meeshiida kala weeyaan, macnaha meeshaad ka gasho waad kaga faa'iidaysaa, waad kaga libaanaysaa. Haddaad suurata waqaca ku celcelisid, haddaad aayaddii lahuma fi samaadaad ku celcelisid ee suuratu xaj ku jirtay, kullama aad akhriso alifun xarfun walaamun xarfun wamimun xarfun xaraf xaraf iyo xaraf kastana ajirkiisa waa taqaana cadadkiisa lagaa siinayo. Markaad ajir badan baaba ku socdaba muraadaadka u niyeysatay oo aad ilaahay ku baraysay kalaamkiisa aad ku baraysayna waxaad ka helaysaa khayr fara badan waa la koobi karin. Marka waxaan leenahay daawadayaasha kale ee aaminsaneen ina subxaanallah, qaar baa waxaa jira aaminsaneen suuradahan iyo aayadahan aan soo gelinin, waxay leeyihin xaggee laga keenay oo qur-aanku miya aan qur-aanku ilaahay usoo dejiyey aysan ahayn, idaa waqaca miyaysan qur-aanka ku jirin, aayadan ay ku jirtaa suurata xaj 64aad miyaana ku jirin qur-aan ku jirin, xageed waxaad kaleod baaris maxay yihiin adu? Marka maasha allah qur-aanka qur-aan la tijaabiyey, qur-aankiina waa tijaabisan yahay, laakiin haddee sirtu waa ay fara badan tahay. Daawadahaasa marka idin kugu filan horena idin kugu soo tabinay daawado hore daawadayaal hore oo iyagana waxyaaba badan ka faa'iideen. Waxaan rabaa sidoo kale daawado sharaf badan oo aad noogu xiran walaashan Sucuudi Cadey ayaa igu qoran magaceeda kale ma garanayno, kulaad meesha kuma qorna. Waxa ay tiri: wallaahi aayaddii jimcaha la akhrinayay ee ku jirtay suuratul xaj wallaahi waan ku liibaanay walaalkay, baarakallaah, ilaahay ha ku barakeeyo, jazaakallahu khayr, waa noo faa'iidaysay, jazaakallahu khayr, baarakallaah, ilaahay ha idin dambi dhaafo adiga iyo waalidkaada kaaga, jazaakallahu khayr. Maasha allah, hawjidan aayaddaas la akhrinayay suurad maalinta jimcaha ah ee suurata xaj ku jirtay waa ujeeda daawada labaad waa laga faa'iiday, adigun baa harsan. Marka adigan caajislowga ah ee caajiska u hayo ee sheydaanka ku hareereysan ya ee islamarkaana buuq sheydaan uu ku furayo ee aan kalaamka ilaahay ku kalsooneyn ayaa harsan, maxaad sugaysaa? Marka faqri baad ka cabanaysaa, waxaad ka cabanaysaa jeeb xumaad ka cabanaysaa, dabkaaga dansan jeebkaaga baranbar ka buuxdaa. Ayadan qur-aanka ilaahayna waa ku bari la adahay. Marka waxaan u malaynayaa
إن شاء الله ولاالها كلو حكا عصنينا دد بانبو وح أركي قف والبو وح أركا أما نالسو حرر أما قرآن لنسو قر سي ولاالهين أود ديردان إن إلهي كلام كيس أخريان قرآنك أخري سيدي سبوض آخر قرآنك وحي السر أهن لغوشاقين قادو ها إلهي كباري كلام كيس كباري إلهي هذا الكيس كلام كيس كباري إلهي كسولو إلهي كوسينيه سناد كباري محان كلو شاقين أمركا تكو سلين نبي أخري استغفارسو أهيدا أخري صوردا أخري وردقان أخري بان رانا سوا انت سدا فهم ويسي أدوغن هالكا أغاد جوغيس إن شاء الله هالكاسان مقالكاس كسوكو بيادو إلهي رادو walaalayaal ka dhiman ee kale waxaan rajaynaynaa in ayagana insha Allah dadaal doonaan hadii aad ku hayo dad qurbeysan tahay dad gurub ah tahay dad shaqo u baahan tahay tilmoone wa tolkaaga ay ku xirno markasta subscribe tii like tana ha arayso ya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.